الله والصلاة والسلام على رسول الله بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمد الصومال الميلي جوغان بوحان ربعين نوغان بلاي مناسبة دقالقة اللي لباتنك جون لحذن كي لقو قاري حرية دي قايب كم إذا للك الصوماليات كحرية ودى قميسيكي على الصوماليات لسارو هل كاسو حاكوسو قبقبوبي هل قان دير وقمنا مدونة وأمد الصوماليات وقشي إنه حرها تصيد أمدها كلا في أدونك marka waxa ugu hambalyeynayna isugu bogaadinayna dadkii kasoo shaqeeyay oo naf iyo maal ku bixiyay waqtina waa u duceynayna runtii waxay qabteen shaqo aad weyn waxaan shaki ku jirin laakiin mas'uuliyadaas mid lamid ah ama ka weyn inay maanta nasaaran tahay isu soo celintii umada Soomaaliyeed iyo mideynteedii iyo umada Soomaaliyeed wixii ay ka filaysay xornimada iyo dawladnimada oo aan sidii la rabo u fulin in laga shaqeeyo arintaasna waxay u baahan tahay dadaal aad u far badan waxay nooga baahan tahay in la nimaado aqal cusub iyo fikir cusub in la nimaado nooga baahan tahay marka waa rajaynaynaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala kana baryayna in Ilaahayna waafajiyo anaguna aan dadaalno runtii wax iska iimaanaya ma jiraan dadaal la'aan inaan wax ka bedelno xaalkeenana waxay ku xiran tahay inaan ka bedelno habkan u fikireyno dawladnimaduna waxay leedahay qawaacid iyo usus wax lagu dhiso ama lagu raadiyo marka dhamaanteen waxaan naga rabaa inaan u jeesano dhisma dawlad cadaalad ah oo ummada mideysa u dhaxeysa keentana horumar iyo barwaaqadii laga sugaayay dawladnu waxay ku dhisantaa waa heshiis iyo sharci marka taasaana ugu horeysa in laga bilaabo oo wixii hadda lahaayeen lagu far adeego wixii dhimana la raadiyo sanadkan sanadkiisa Ilaahay waxaan uga baraynaa ummada Soomaaliyeed nabadgelyo horumar dhinac walba leh wa maasantiina assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh